afhayeenka xisbiga mucaaradka ee wadani ibraahim mahdi buuba oo warbaahinta kula hadlayay magaalada hargeysa ee caasimadda somaliland ayaa dhaliilo xooggan u soo jeediyey xisbiga talada dalka ayaa kulmiya oo uu sheegay inay kaambeyn olole ka bilaabeen magaalooyinka galbeedka somaliland waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaanu la soconnaa in kulmiya ka bilaabay gobollada galbeedka ama gobolka awdal iyo gabiiley olole aan sharciga waafaqsanayn oo baalmarsan nidaamkii qarankan u degsanaa iyo nidaamkii doorashooyinka u degsanaa labadaba ololaha ugu horeyn marka hore xisbi ahaan waan cambaaranaynaa waxaan u leenahay idinka oo ah xisbilxaakinkii annana aan nahay xisbi mucaarida waxaa idinku tahay ceeb inaannu idinka barino saaxadda ku soo noqda siyaasadda oo gafka sharciga samaynaysaan joojiya waa qodobtaas waxaa ka warhaysaan in xitaa loo fasaxay fagaarayaashii khayriyooyinka ee magaalooyinka gabiiley awdal wajaale allay baday iyo kuwo kaloo fara badanba halka xisbiga wadani xafiisyadiisa hortiisa loogu diido iyadoo barasaabada iyo bileyska loo adeegsanayo inay kala hadlaan shacabka taageerayaashiisa ah xafiisyada hortooda inay kala hadlaan waa arrin foolxumo ah oo aan loo dulqaadan karin keeni kartaa in xaaladdu si kale isu rogto haddii laga digtoonaa waayo waxaa ka warhaysaan in barasaabadii dalkani lahaa ay ka mid ahaayeen wafdiga uu hogaaminayey musharaxa kulmiye muuse tusaalahaan hadday soo qaato barasaabka saraar ayaa ordaayay gabiil iyo boorame maxaa ka yaalla ee kaga xidhan gabiil iyo boorame inuu xisbilxaakinka uga ololeeyo ama uu daba ordo isagoo soo dayacay shaqooyinkiisii iyo howlihii qarankan uu idmaday waxaa sidoo kale ka mid ahaa oo wafdigaasi ka dhex muuqday ama horboodayayba maayarada gabiiley iyo hargeysa iyadoo toodii dayacan tahay isla markaana kharashaadkii dowladaha hoose ay qaban jireen ama cashuurihii ku bixinaya ama kaga bixinaya kulmiye ee kharashaadka ololaha qeyru sharciga ah ee uu ku jiro arrintaa maray ku dhaqaaqeen annagu waxaanu go'aansannay inaanu ka daba dhaqaaqno annagu xisbi mucaarida ah adeegsanaynana hantida iyo jeebadaha taageerayaasha xisbiga wadani qurba hadday joogaan iyo dalka gudihiisaba hadday joogaan waxaanu ka daba diri doonaa tiiman baanu ka daba diri doonaa bariga galbeedba u kala baxa isla markaana soo sawira ama soo duuba dhacdooyinka xanuunka badan ee foolxumada leh ee xisbilxaakinka kulmiye qaranka gaadhsiiyey hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahayba waxaanu ka baahin doonaa muuqbaahiyaasha somalilan iyo websaydyada ummaddana ay leedahay si loo arko masiibada ay waddanka gaadhsiiyeen muddadii ay xukunka hayeen waayo waxa weeyaan waxay sameeyaan dee wixeedii oo dhib yar baa loo hayaa oo la tusi karo waxaanu leenahay markaa ha isku daalinina hantida qarankana ha ku baabiinina hana ku shubina meel aan waxba idinka soo baxayn cid idinku taageeraysa oo maanta idinka aqbalaysa sawir yaroo gidaar laga soo qaado iyo kharash lagu bixiyo malaayiin doolara oo ku taageeraysa xisbiga cadceddiisu sii dhacayso ma jirta baanu leenahay waxaa dhacday iyadoo hantiboobkii qarankan sii socdo oo habeen ka dambaysa uu sii labalaabmayo habeen saddexaadkii iyo habeen afraadkii in dhulkii yaraa ee ka harsanaa laynka bileyska iyadana dib loo xaraashay waxaa laga yibiyay hantiile magac weyn leh oo annaan doonayna imika halkan in laga sheego magaciisa haddiise ay ka joogsan waayeen hantiilayaasha somalilan waanu fadeexadeen doonaa mid mid baanu magacyadu u sheegi doonaa mid walba hantida qaranka ee uu la wareegay ee sifaha kheyru sharciga lagu xaraashayay hantida qaranka waa la iibin karaa laakiin waxaa lagu yiibinaya waa inay sifo sharciga noqotaa markay se noqoto sifo kheyru sharciga waxaad ogaataa hantiilaha iibsanaya ama lacagtiisa u barhaynaya inuu ku shubo inayhi hal bacaad lagu dhisa waxba kama jiraanna ay noqon doonto lagalana xisaabtami doono afhayeenka xisbiga wadina ayaa sidoo kale eedeymo sixitaana u soo jeediyey wariyaasha ka howlgala telefishinka ku hadla afka dowladda iyo warbaahinta madaxa bannaan qaybo ka mid a oo uu ku tilmaamay inay ku milmeen asxaabta qaranka oo iyaduna dhacdo mucjise a noqotay in maanta suxufiyiintii ugu waaweynaa somalilan gaar ahaan suxufigii macalinka u ahaa malaa dhammaantiinba dee waryaaleen macalin baabayd ahaa baanu malaynayaa yuunis calinuur uu maanta isagoo weliba tv-ga qaranka ka mushaar qaataa oo ah mas-uul qarankan u adeega oo maxaa la xeerka saxaafadda iyo itikiska iyo dhaqanka saxaafaddu labaduba ka reebayaan inuu xisbi gaara u ololeeyo uu noqday mas-uul xisbi muxaafadku soo magacaabo oo loo magacaabay guddiga saxaafadda ee xisbiga kulmiyeleyn
arintan fool xumada leh waxaan u leenahay waa arin aanan filin wanse ku ambaareynna waxaan leenahay ka digtoono kugu dhacday saymika waxa sala sida la mid ah suxufi kale oo isaga laftirkiisu ka shaqeeya maxaa la yiraahdaa TV-ga qaranka magaciisana aan halka ku sheegi doono oo isagana la yiraahdo hagar waa wariye weyn oo maca BBC da ahaa waxa uu ku jiraa nasiib darada dhacday guddiga kulmiye magacaabay ee uu yidhi waxa weeyaan guddiga saxaafadda xisbiga kulmiye waa wax lala yaabo weeye oo aan sharciga iyo itigiska iyo dhaqankii saxaafadda iyaduna baalmarsan waayo qofka hadduu yahay TV-ga qaranka inuu u shaqeeyo uu shaqaale ka yahay waxa ka reeban inuu noqdo maxaa la dhahdaa taageere ama xubin xisbi mucaarid iyo mid maxafitoona waxaa leenahay markaas sharciyadda dib ugu soo laabta sharciyadda dib ugu soo laabta waxaan iyadana aan xusayaa honkabel TV way la joogaa maanta waa nala taagan yihin waxaa ka mid ah laba xubnood oo caan ah honkabel TV waxa waa lagu tilmaamaa ama sida isu yaqaano ama bulshadaba u taqaano TV madax bannaan inuu yahay oo u dhexeeya asxaabta iyo xisbiyada Soomaaliland intaba waxaa soo baxday axmed maxamed heello ninka la yidhaahdo wada garanaysaan ee ka tirsan TV-ga iyo odaygii weynaa ee ducaale odayaasha dee ahaa hon cable TV in ay labadaasina ka mid noqdeen xubnaha xisbiga kulmiye magacaabay waa su'aale goormuu hon cable TV uu kulmiye u xubsiibtay geesta kale afhayeenka xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa sheegay maxaabiis ku dhex geeriyootay jeelka weyn ee magaalada berbera waxaanu madaxweynaha soomaaliland ugu baaqay inuu maxaabiistaasi cafis u fidiyo maanta waxaa ka warhaysaan jeelka berbera in dhimasho ka jirto oo maxaabiistu ku jirtaa ay dhimanayaan mas-uuliyiintii gobolkuna ay ku mashquulsanyihiin habeen iyo maalinba ololaha xisbiga kulmiye ee kheyru sharciga ah waxaan madaxweynaha usoo jeedinaynaa arrintaa inuu tallaabo degdeg ka qaado maxaabiista ooda ka qaado xorriyadoodu soo celiyo dhammaantood taliska biliska soomaaliland taliyaha biliska soomaaliland waa taliyaha ugu sarreeya amniga ilaalinta amniga jamhuuriyadda soomaaliland waxaa la galay xilli doorashada lagala xasaasiya waxaanu kuu sheegaynaa in saraakiishaada kuu qaabilsan gobollada iyo degmooyinka dalku ay si barena ugu adeegaan xisbiga kulmiye ugu adeegaan amarkana ay ka qaataan maayarada iyo barasaabada gobollada jooga haba qaataan amarkay qaadanaya aanu ahayn amar sax ah oo sharciga waafaqsan lamadii dara ninka sarkaalka amarka barasaabku amro ama maayarku amro ama sarkaal kale oo xukuumadda ka tirsana amro inuu amarka qaato lamadii dara laakiin waxaa la diiday amarka qaldan ee uu qaadanayo waxaanu leenahay adaa ugu sarreeya maanta amniga biliska soomaaliland amar cad waa inaad ku soo saartaa ood siisaa saraakiisha kuu qaabilsan ammaanka gobollada iyo degmooyinka dalkani leeyahay inaanay ku milmin marka ugu horreysa ololaha asxaabta qaranka ee iminka bilaabmaya dhawaan haddii la haydhaa muddooyinka ugu dambeeyey labada xisbi ee kulmiye iyo wadani ayaa kambeyn ololey ka waday gobollada galbeedka iyo bariga soomaaliland waxaana komishinka doorashooyinku erayo fara badan oo ay uga digayaan xisbiyadaasi ay u soo jeediyeen ay noqdeen kuwa aanay dheg u jalaqsin maxamed faarax bile star TV hargeysa